madaxweyne dhan baa u tegey, madaxtooyuu ku xirtay, lama arki karo, lalama hadli karo, idbaa uma idin kadho, waa jeel yani nin leeyahay. Saciid Cabdulaahi Deni Budlaan wuxuu ka dhigtay guri uu leeyahay. Xasan Shire lagu bedelay ee dhabancad ah siyaasadiisu isaga maxaa laga ogyahay? Wiil yar oo u shaqeeya Saciid Deni weeye. Butlaan iskuma saqajaanto. Butlaan waxaa ku noqotaa Katsilaw bisadu hilibka tan kale markay qabsato waa daawataa iyadoo qatan bay ka aamustaa. Dhaqanka noocaasay Budlaan ku dhaqantaa. Adeer annagaa cuqaashiya, annagaa odayaasheediya, annagaa nabadoonadeediya, annagaa doonayna dalkani inuu dowlad yeesho, inuu nidaam yeesho. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu rabaa halkaa inay ku qufulaato. Kadib Xasan Shire Abgaal weeye isagu ama dadkaa la heshiiyo ama yuusan la heshiin, laakiin wareegkii weeye nin iyo codna ma gaari kadho. Yacni wixii dhaqaalihii ay lahayd oo dhan meelo kale u geliyey ummaddii wareer, yacni siyaasad wareera buu la yimi. Siyaasadda wareerka ah markay labadooda noqoto Xasan Shire Abgaal baanu qaadanaynaa anagu. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Shabeelle TV adeer aad baa u mahadsan tihiin wareysiga ay la yeelateen. Markaan u dhaadhaco Budlaan iyo siyaasadeeda, Budlaan muddo waxaa ku jirta adeer jahwareer siyaasadeed. Marka jahwareerka siyaasadeed waxaa la oran karaa waa hoggaan xumo. Qofka haddii waddanka uu ka dhumo madaxa u sarreeya, hoggaanku uu iska noqdo, macnihiisu iska jahwareer noqdo, dee waa la jahwareeraysaa, dowladdana waa la jahwareeraysaa. Saciid Cabdulaahi Deni saddex sano iyo bar buu hadda wuxuu yahay madaxweynaha Puntland. Saddexdaas sano iyo barkaa dalku wuxuu ku jiray baaba, wuxuu ku jiray abaaro, wuxuu ku jiray sicir barar, wuxuu ku jiray dagaal, wuxuu ku jiray dhaqaale dhumis, wuxuu ku jiray dalkii oo qofkii waxgarad ah ama qofkii oqoon leh ama qofkii yidhaahda war waxa noocaasa ee laguma socon karo, xira jeelgeliya, xabad ku rida, anaa iri waxyaala noocaasa. Marka arrinta hadda siyaasadda Budlaan waad aragtaa. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku ahaa dowladdii hore nin mucaarad ku ah, waxaa wax laga wadi waayey oo dowladdu ka socon weyday oo nidaamkii hore iyo dowladda nidaamkeedii ka dhaqaaq waayey. Saciid Cabdulaahi Deni buu ahaa. Xasan baa hadda yimi. Xasan weliba dadka isku dhowdhow yihiin oo siyaasad ahaan isku dhowaayeen buu ahaa. Meeshiisii buu ka bilaabay. Marka Saciid Cabdulaahi Deni waa dowladdiid laga hagaayo meelo aynaan garanayn oo ay ku shaqaysanayaan ummad kale oo aan dalka iyo dadka midna shaqo ku lahayn. Waxa kala dilay markaan hoos ugu dhaadhaco labada siyaasadda wadaagay Xasan Shire Abgaal iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo wasiirada hadda xilka laga qaaday waa boor isku qarin. Dimuqraadi baan dalka gaarsiinayaa. Dimuqraadiga maxaa dimuqraadi la gaarsiiyaa? Adigu ma ogoshahay horta dimuqraadi? Dimuqraadi waa cod la qaadayo, soo maaha. Soo maaha in wax la isweydiiyo, soo maaha qofka in wax la oran karo, soo maaha isimadeedii iyo dadkeedii baan kelmad oran karin. Dal yacni cabursan seebuu nin iyo cod iyo dimuqraadi u gaari karaa? Arrin aad u khaldan weeye. Waayahay aan u dhacno xilka qaadista lagu sameeyey Xasan Shire iyo weliba wasaaradaha kale ee wasiirada loo magacaabay. Xasan Shire iyo ninka la yiraahdo madaxweynaha Puntland Saciid aad bay isugu dhowaayeen. Waxaa la leeyahay waxay kala tageen oo khilaafkood uu soo bilowday 15-kii May doorashada federaalka. Ma qabta arrintaas? Aad iyo aad. Aad iyo aad baan adeer u qabaa. Doorashada Puntland iyo federaalka markii la yimi oo bilowgii ninka la yiraahdo Saciid Cabdulaahi Deni siyaasad buu watay inuu dalka madaxweyne ka noqdo. Waxaa la yiri qofka bini aadamka marka waxa uu noqonayo oo doonayo inuu caddeeyaa wanaagsan. Saciid Cabdulaahi Deni markii ay bilaabatay doorashooyinka iyo madnimadiisii waxaa la yiri, Saciid adigu maxaa raadinaysaa? Farmaajaan meesha ka saarayaa wey. Saciid Cabdulaahi Deni cidda kuma eedayn karo, waa ka gardaran yahay Xasan Shire Abgaal, wuxuu kaga gardaran yahay. Dee markii madax iyo majallo waaye meel loo raaco ay u waayeen dadkii waxay la jaanqaadi kareen siyaasadda bay la jaanqaadeen. Siyaasaddiisu guracneed bay ka leexdeen, waxbay ummaddii la fahmeen, dhaqdhaqaaq siyaasadeed bay galeen, dadkii wax ku darsan kareen bay ku darsadeen. Haddana xilka qaadistan degdega ah iyo caburinta waxa keenaya maxaa aniga warkayga loo maqli waayey? Waa siyaasad guracan. Waxaa la yidhi labadii xalaal ku heshiisa ummad xalaal xaaraan ku diridhaa xalaashii isku laysaa, wixii ay dadka ka sameeyeen bay hadda labadooda isku hayaan.
وهجاك حسن شراء حقوقك بسكعنا يا سح حقا لقى في لا يا ما دام وزارة المالية ده يقعنتي وكبح هاي دني أدر دل كان بطلان وقري سليب إن بين الشيء أو حس أنكر لوشة كي أنا ووح إسكان نتلا دت كان كنا البطلان وإن للي هي هي إن دل ك إسكله هذا وحلي يا نكلي هذا نكلي هذا سعيد عبد الله الدني وحلي وحن دون يا نن يعد نن يعدك حقك إيمانية صدق حسبوا ويا صدق حسبوا ويا كودي لما باب الله مي كربا الله انك قفك بني آدنك وحا مركا الله عضينا ايو سو امد إلا دحدقو ماها مركا شاكدان حدا بدلان كتاقن وحا وي سعيد واقر دارن يهو وحكو قر دارن يهي كرسيقي دردارك ايو سوليبك بوكوها استا حسن شري أبقال تو كادي حسن شري أبقال وي سو امددك هالليشي اما يوسن ليشين لكن وريكي وي نيني عضنا مقاري كردو نيني عضو حقاري كرا مركي عض حلالة او نديفة لقاضو سدح حسبه ودك كجرا سدح حسبه وسدح اي يقولين مركا ولا غير دري ان شراب قال ولا غير دري دور كي سويه اسغان له سعيد عبد الله الدني شعب كنا واكوريمي وشعب نو لمجلو ددكي مربو امدي لوغه او تاغي دلكي وا بابي امدي وا كسو هرجينسدي يعني وحي دقاله اي لهيدون الميله كلو غلي امدي ورير يعني سياسه ورير بوليمي سياسه وريركا markay labadooda noqoto xasan jiray abgaal baan qaadanayna anoo waagaag doorashada qofkii codka ah waxaan ogeyn saddex degmo oo laga doortay doorashadii ay ka dhacday oo si hoose la isku doortay miyay u muuqanaysaa in muddo kordhin madaxweynaha Puntland uu raadinayo si qofkii codan ku gaaro u yar waxa doonayaa inta weey waxa loo digi dambleeyaa walaalada sano ugu dara waqti dheereysi amri dheereysi Puntland nidaam bay leedahay dastuur bay leedahay adeer nin ku darsan kara habeen ma jiro Puntland iskuma saqajanto Puntland waxa ku noqotaa Kaatsilaw bisadu hilibka tan kale markay qabsato waa daawata iyadoo qatan bay ka amusta dhaqanka noocaas ee Puntland ku dhaqanta kursigani waa Kaatsilaw saasa la isugu eeganaya Siciid dheyd buu leeyahay xilli buu leeyahay hal habeen kuma dari karo wuxuu u digdig leeyahay wasiiradan iyo wuxuu ka qaadqaadaya oo hadba dhin cod baan gaarsiinaya iyo waxaas boor isku qaris baa la yiraahdaa wax ka socon kara ma jiraan intuu doonayaana waa inta intaasina wuxuu soconayaa ma waayahay ninka Xasan Shire lagu bedelay ee dhabancada siyaasadiisu isaga maxaa laga ogyahay wiil yar oo u shaqeeya Siciid Dani weeye ninka la yiraahdo dhabancad reerkooda wadada hadda soo aada gaalkacaya soo aada ciidan baa qabsaday oo xiran mushaharay doonayeen wasiirkii wasiirkii dhamaa oo reerka ka soo jeeday wadadaas uu furo waxay ma iyo ka dhaadhicin karaa wasiir amni baan u ahay kanaan u ahay fudud baan u ahay wiil yar oo Xasan Jira dani keensaday weeye waxa kan hadda meela la geeyeenayo wiilal yar yar oo dani wato weeye waa ciyaalkii dani marka ciyaalkii dani nin dhageysanaya ma jiro warkan iyo digdigatan iyo waxan kanu Siciid wado wax socon kara maaha waa siyaasad foorarta oo aad u liidata Puntland nidaam bay leedahay doorashay gelaysaa doorashadeedii bay gelaysaa tiibana la sugaya waa yahay waxa xilkii laga qaaday wasiirkii qorsheynta waxana loo magacaabay nabadsugida Puntland biisada waana la dalacsiyay isagu maxaa lagu ogyahay ku caburin yani waa ku kalsooni ninkii adiga warkaaga maqla oo aad ugu kalsoon tahay meel baa geysanaysaa waa ii caburi dadka ii caburi waxaan ku iraahdo maqal ninkaan ku iraahdo dambi u samay ninkaan ku iraahdo anigu jeclahay daa waa siyaasad adigu madaxtooyada laga hagaayo waa dhegan ugulaan baleya waaye waagaag doorashadii 15-kii May kadib loolan waxaa la galay ra'iisul wasaaraha ah in Siciid Dani uu galay kadib markii lagu guuldareystayna waa laabtay Siciid madaxweynaha halkaa tago muddo ku sugnaa maalmo ku sugnaa deegaanadaas sida muuqatayna wax weyn oo la isku soo afgartay ma jirin shirkii ugu dambeeyay madaxda maamul goboleed Siciid waa ka maqnaa muxuu qoonsaday adeer horta adiga hadii lagu miisaamo ay ahaan maanta hadii lagu miisaamo aqli ahaan waxa la yiri Soomaalidu ninkii xaraa kala quusatay geela u dirsataa Siciid Cabdullaahi Dani siyaasad buu kartamay Xasan Sheekh waa la kartamay cod yacni nin la shaqeynayay oo isaga barbar taagan ma ahayn loolan bay wada galeen Xasan Sheekhna waa helay kursiga waa helay
هدو يري أي لولنك وذا قلنا وحي روحان دوني رئيس الوزراء رسول سار رنتو أشياء وحي رلا بدأ نواكر تني واللولنا كرسينا وكالي وحي أدو أمضان تايم عن كسينا يا حسن مركا نكلا يرادو دني سيدي وبدلان وهاجي جريبه دم حسن إنه ما ملو حسن نوادر همي ونزاسيا أرنتا ولا سكوفا مواي سعيد ماشي سبوا لابته أنا وإيه يودي بالله فريستي سعيد نسوا مالي إن إسرع هذا ربما سعيد هدو سوا مالي ربما إن إسرع هذا نكان أتجي وملحوينه الصومالية وأما هحوم هذا أما هسم هذا قفك بني آدم كواحد جريان وحليري إن جميتك جريجي صدتك قهروفة وقومية أنا ما تمرك مرتك وعي جريجي جينا خو عنا طبعا ملحوينه دم بأتجي ما تحتوي كوحرت لا ما أركي كرو ولا ما هلي كرو إن بعمر الدين كده وأشل يعني ليه سعيد عبد الله الدني بدل الله وكذا كتير جوري وليه أدر أنجا عقاشية أنجا أضياشية دي أنجا نبضونا دي دي أنجا دونه إن دل كني إنه دولة يعيشه إنه نظام يعيشه سعيد عبد الله الدني وحر الله كائن يكون في لقته يما أراد دكدة اسكم ما مشه دكدة بوصة صد هذا يما أراد حيران وأوقف فلنتهي وحلق مدره لما دسه لما وحلق ما غبته سعيد أنا قريب وتاجية من كان مركز أدر قالي نن لجوء آمين كرب الله نماها حصلنا إن بدلنا نن لجوء آمين وعي ده كمان دي كرر رسالة وزارة ماكو صحيح وهكذا حال كبنت لنا محيو كجرا قدام بيننا بدونه محيو كجرا وحجرت كذا هي أضياش هذا هي لبنت هذا أو إسوي ماذا أو تشذا أو كبحة يسمان كان يدل إن ماذا إن كجرا أو إن كان ماذا حقر حيان أو حق بني آدم كدورته نن حلاله أو دلكي أمضي الله جان غادي كره